baarlamaanka ka socota arinta baarlamaanka ka socota oo daa hadamadiisa loo fadhiyo waxaanu leenahay haddaan nahay beesha dhulbahante haddaa faraha laga qaadin raysal baarlamaanka golaha cabdirasaaq khaliif oo laga deyn mudmudka iyo xumaanka doonka iyo xasaradda waxaanu noqon doonaa kuwii ka tashada somalilan baanu noqonayna hore waa looga tashaday in xaabsada xilliga anagaa diidnay saasoo kale loo cambusay garaad cabdiqani waa ay u tegay ciyaaro wuxuu yidhi war in xaabsada ka dhigi raysal baarlamaan in xaabsada waanu isqabsano ka dhigi maayuu yidhi waxaanu leenahay madaxweynaha waxaanu leenahay golayaashaan aad ka kicinaysid kada waxay dhalaysaa arintaasu foodo ku bilaabata somalilan aanu ka tashano haddaanu nahay beesha dhulbahante oo aanu samaysano maamul goboleed noo madax bannaan haddaanu dhulbahartinahay waanu ognahay oo dowladdan waxaanu ku leenahay waa cayaaraha caruurta meesha caruurta iyo fanaaniinta iyo dhirta marka waxa weeye awalba waanu dulqaadanay in badan laakiin maanta ma dulqaadanayno dulqaadku wuu nooga daray waana soo karay marka waxaa la yahay haddii cabdirasaaq cambusaada lagu sii wado tala deg deg aanu gaadhaynaa qolada dhulbahantay casoogo ka mid yahay hor boodaysana waxaa la leeyahay casoogo shalay buu baasha ka degay waxaa laii sheegay aad raysal baarlamaan baan doonayaa dadka ku tiri adiga wiilka yare shirkadii baabiye hays kada tolka foodo iyo fadqaladaha ku furine waxa weeye caawa dhulbahantay wuxuu sugayay laascaanood meelba dibadiyo guda waxalimaas kaga soo baxdaa maxaad meesha ka qabanaysaan baan na leeyahay duqaadkaasaanu eegaynaa saddexda bilood oo ugu horeeya hadda mala tii saddexaad tii afraad waxbaa baarlamaanka intaba qasbi ku jiray madaxweyne baarlamaanka haddii la taabto raysal baarlamaanka tala deg deg ah baad naga arkaysaa waxaad moodaa muddo iminka inay socotay khilaafkaasoo ku jahaysan in dalka la jahawareeriyo jahawareerintaas uu kow ka yahay madaxweynuhu waayo sababtoo ah sida uu marba u hadlaayo waxaad moodaa ayaa afhayeenadiisu siday u hadlayaan in khaladaad badan la doonayo dalka in la geliyo waxaan odhanaya madaxweyne haddaanad adigu la xajcelo ka lahayn cid kalena la xajcelo ka yeelan mayso oo suuqa iska joogta waxaad moodaa in guddoomiyaha baarlamaanka ee cabdirasaaq la doonayo in qasl lagu sameeyo qaskaas oo bilaabmay oo xildhibaanadiisii la kala qaybiyey oo la wado hawlo hawlahaas oo lagu wado isaga haddii la taabto iminka madaxweynaha madaxweynuhu dee waa reer cabdirasaaq waa reer reer buu matalayay marka la leeyahay raysal baarlamaan ha noqdo kursigaas cidda iska le baanu nahay haddii faraha lagala bixi waayo oo laga dayn waayo qaska iyo qalalaasaha arrintaas way fogaan doontaa meel fog baana laga eegi doonaa waxaan anigu odhan lahaa madaxweyne waxaan ka tanaasul maanta adaa nabad ku jira ee ha ku ciyaarin guryaha kale ha jirsiidin adigoo guri muraayada ku jira ayaad meelo kale jirsiidaysa madaxweyne meel ka sarreeya madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jirto waradaa dalkan madaxweyne ka ah miyay ku qurqursamin laadahay oo waxaad doonaysaa inaad u muruxsatid dagaaladii iyo jabhadayntiibaad u muruxsanaysa war dalka fowdada ka daa haddii kale sidaa deni ayaa kugu dhici doonta waxaan ku odhan lahaa cabdirasaaq waa ku midaysannahay niman waxoogaa dhuuni qaataa mooyaane reerku siduu u dhan yahay waa ku midaysan yahay cabdirasaaq wixii laga yeelo ayuunbaa annagana aanu yeelaynaa oo aanu samaynayna halkii uu noo tujiyana arrinta baarlamaanka ka soo